قدوميها شركه اسغارسينته هرمود تيليكوم احمد محمود يوسف اي وزيرك ديغانكا يزبدل كعملاده حكومه فدرالك الصوماليا خديجه محمد المخزومي ايا هيشيز افغرد او ودا شقين دنكا ديغانكا كو كلا سيخداي حرونتا وزارده هيشيزكا ايا كو سابسان هورمارينتا اسكاشيغا الىلينتا ديغانكا اي واخ كقبشدا ديباتوينكا كدشا اسبدل كعملاده او سامين بلارن كو يشاي دونيدا غودهان غارهان صوماليا او اي كدشين ديباتوين دقاله ايو كو بلشو si looga hortago ama xal loogu helo saameynta isbeddelka cimilada shirkada Hormuud ayaa balan qaaday in ay ka qayb qaadanayso dib u dhireynta Soomaaliya iyadoo hadafku u yahay dal cagaaran oo barwaaqo ah dhibaatooyinka maanta ka taagan Soomaaliya waxay inta badan salka ku hayaan isbeddelka cimilada waxaana ka mid ah fatahaadaha iyo abaaraha soo noqnoqday Hormuud Telecom waxay gacan ka geysan doontaa wacyigelinta beerista dhirta iyo wadaagista aqoonta si loola dagaalamo isbeddelka cimilada wada shaqeyntani waxay astaan u tahay talaabo muhiim ah oo loo qaaday ilaalinta deegaanka si jiilasha soo socda u dhaxlaan deegaan wanaagsan oo caafimaad qaba wasiirka dawladda wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Ahmed Umar Maxamed ayaa sheegay in heshiiska uu yahay mid waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed isla markaana Hormuud oo door ku leh nolosha bulshada kaalin mug leh ka qaadan doonto wax ka qabashada saameynta isbeddelka cimilada ee Soomaaliya waxaan aad ugu faraxsanahay maanta heshiis ama is afgarad dhexmaray shirkadda Hormuud iyo bahwadaagteeda iyo wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada oo ay hoggaaminayso wasiir Khadiija Maxamed Al-Maqsuumi heshiiskaas oo u dhabaxaraya wada shaqeyn balaaran oo dhexmarta shirkadan Hormuud guud ahaan ganacsatada Soomaaliya iyo shirkada Hormuud iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya waxyaabo badan bay soo martay dhibaatooyinka jira oo maanta aad Soomaaliya uga taagan qaar badan oo kamid ah waxay salka ku hayaan isbeddelada cimilada oo anagu aan waliba aan ku lahayn qolada dhibaatooyinka cimilada in badan iyagu abuura aan ahayn laakiin nagu dhaca dhibaatooyin ka soo laabta hadii jeer waxaan u dhaxeynaa abaar iyo fatahaado marka waxaa jira qorshe ballaaran oo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu hoggaamiyo Ra'iisul Wasaaraha Xamse Cabdi Barre ay waday waayahan oo ah in ganacsatada ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo dawladdu ay ka wada shaqeeyaan mashaakilaadka guud ee waddanka ee jira qaasatan isbeddelka dhibaatooyinka ka raftama isbeddelka cimilada heshiiskan marka wuxuu asal u ahaa oo u gogol xareeyay wada shaqeyntaas iyada ah wuxuu sheegayaa qaabkii looga wada shaqeyn lahaa arrinta iyada wuxuu Hormuud iyo saaxiibadeeda ku dhiirigelinayaa ama ay sida heshiiska ku qoran ay ka gacan geysan doonaan dib u dhireynta Soomaaliya waxay dawladda Soomaaliyeed iyo wasaaradana gacan ka geysan doonta in ay fududeeyaan in Hormuud iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan ama access ay u helaan dhaqaalaha lagu bixiyo in maaragtay wax looga qabtay cimilada marka maanta talaabada la qaaday waa talaabo ballaaran oo aad u ballaaran muddo laga soo shaqeynayay oo miraheedii maanta aan joogno oo halkan lagu saxeexay wasiirka iyo gudoomiyaha shirkadda Hormuud Telecom oo dhinaca Hormuud ka socda ay ku saxeexan heshiiskaas oo aan isleenahay dawladda iyo dadka Soomaaliyeedba waxaa ugu jira faa'iido iyo macaash fara badan waqti badan ma rabo inaan ku sii dheeraado laakiin waxaan hubaa haddii la wada shaqeeyo oo qolo walba doorkeedii ay qaadato in meesha aan joogno meel ka qurxan aan tegi doono Hormuud waa shirkad iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed door ballaaran ku leh nolosha dadka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa midda iyada ahayd mas-uuliyaddii iyada ahayd maanta inay tu kale ay ku dareen anaguna aan gudan doono waajibaadka MOU-gaas ku qoran qaybta nagaga aadan isbeddelka cimiladu waa dhibaato caalami ah oo sii kordhaysa taasoo u baahan dadaal wadajir ah oo ka yimaada dhammaan dalalka caalamka
waddanka Soomaaliya oo wali ka soo kabsanaya aafada dagaalka sokeeye saameynta isbeddelka cimilada oo is soo taraysa ayaa waxyeelo u geysanaysa dadka deegaanka iyo dunida intaba maadaama ay tahay Hormuud Telecom shirkadda ugu balaaran dalka waxay qaaday tilaabooyin la taaban karo si ay u qayb qaadato dagaalka caalamiga ah ee ka dhanka ah isbeddelka cimilada iyadoo 84% qalabkoodu hadda ku shaqeeyo tamarta cadceedda iyadoo higsanaysa inay gaarto 100% taasoo muhiim u ah ilaalinta deegaanka Soomaaliya waxaa sanadihii ugu dambeeyay la soo darsay abaaro iyo daadad aad u saameeyay wax soo saarkii dalaga beeraha waxaana xusid mudan in shirkadda Hormuud ay gacan weyn ka geysatay gurmadka iyo samata bixinta dadka ay saameeyeen dhibaatooyinkaasi ka dhashay isbeddelka cimilada Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.